السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kusoo dhawaada course-keeni Tailwind Css. course waxaan ku baran doontaa Tailwind Css oo ah framework ugu fiican ee CSS. Tailwind Css waa framework loo isticmaalo in markaasi loo dhiso website-iska loona isticmaalo. Tailwind Css wuxuu markaasi bedel u noqon doonaa CSS-ka oo markaasi waxa weeyaan waa framework taasoo macnaheedu tahay in markaasi loo qori doono CSS-ka qaabka fudud marka qaabkii hore marka CSS-ka loo qori jiray. Course-kan waxaan ku qaadan doonaa Tailwind Css bilow ilaa dhamaad. Ma u baahnid inaad hore u taqaanid Tailwind Css iyo sidoo kale waxay tahay sidoo kale course-kan gudihiisa waxaan ku baran doontaa farqiga u dhexeeya Tailwind Css iyo sidoo kale Bootstrap. sidoo kale course-kan gudihiisa waxaan ku arki doontaa qaabka markaasi aad u isticmaali karaysid Tailwind Css, downloadinka qaabka markaa u soo degsanaysid. sidoo kale course-kan kama marna inaan markaa project dhisi doono. course-kan waxaan ku dhisi doonaa portfolio website. project-iga portfolio website-ka wuxuu noqon doonaa noocani. saa u jeedaan qaybta waa qaybta ugu horeysa. haddii aad refresh wuxuu noqonayaa mid animated ah oo markaasi dhinacyada iyo sidoo kale navigation kor ka soo gala. saa u jeedaan linkiyada very smooth ayuu u shaqeynaya. sidoo kale navigation-ka waa mid meesha ku dhagan. dhammaan waxyaalahaas oo dhan waxaa keliya ku samayn doonaa Tailwind Css. website-kan oo dhan waxaan ku install gareyn doonaa Tailwind Css. hal sar oo markaasi CSS plain ah ma qori doono. sidoo kale website-kan wuxuu leeyahay download CV. qofka haddii markaasi oo soo booqdo website-ka portfolio website-ka wuxuu markaa arki doonaa download CV button-kan kaasoo markaa u suurgelinaya qofka markaa inuu dadsado CV-gaada. sidoo kale wuxuu leeyahay qaybtan oo contact me-da oo qofka hadduu message kuu soo diro waxaa markaa ka arki doontaa qaybta marka Gmail-ka ay ku xirtay website-kaada oo marka mar walba waxa kuu soo dhici doono notification oo markaasi aad ka heli doontid qofkii markaasi message kuu soo dira. so website-kan waa website dhammaystiran. waxaan rajeynayaa inaad markaa ka faa'iidaysan doontaan oo aad markaas course-kan iska diiwaan gelin doontaan. marka kusoo dhawaada course-keena Tailwind Css.